كنا تونا أكسن داو ديال كنا سوينا هذا برنامج كعفمات كي الدكتور علي معه أويس وطلبات كيبا قلنا كده بيا ما نتج معها كده وطن تلفزيون كصومالي كابل برنامج كواحد كي قلنا قضب عفمات ومركب مظن إن دوينه أي دبو هلان فافهين يطلع عفمات كهلان معنا برنامج كألا ومرتين وقاه الدكتور علي معه أويس oo ku sugan Muqdisho waxana inta badan barnaamijka aynu ku eegnaa talooyinka caafimaad ee u baahan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka oo barnaamijka qadka WhatsApp-ka telefoonka Soomaali uga qayb galaya sidoo kale qodob aan ku saabsan arrimaha caafimaadka ee barnaamijka lagu jaxjaxaa isla markaana faahfaahin guud oo dhaqtarku ka bixiyay barnaamijka todobaadkan waxaan ku eegi doonaa cudurka macaanka ama sonkorta iyadoo lagu gudo jirbisha barakeysan ee Ramadaan soonka iyo sonkortu dadka qaba cudurkaas macaanka aan barnaamijka ku faaqidi doonaa waxana hadii aad tahay qof la nool cudurkaas macaanka maanta aad fursad u haysataa inaad dhaqtarka si toos ah ula hadasho aad u weydiiso su'aalaha ku saabsan cudurka ku haya ee dhanka iyo sonkorta iyo waliba bisha barakeysan ee Ramadaan soonki lugu guda jiro hadaba saameen noocay ay cudurka qofka qabo ku keenaya inuu soomo si toos ah u soomi kara maalmaha uu soomayayna wax dhibaato ma kala kulmi kara cudurkaas markuu hayo ama ba sonkortu ay ku kacdo ama ba ay hoos u dhacdo barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa su'aalahaas iyo qodobadaas ee barnaamijka uga bogan doontaan dhageystayaashuna waxay ka barnaamijka ay qayb gali karaan WhatsApp-ka lambarka Soomaaliya ee shaashada ka muuqda hadii aynu guda galno qaybta hore ee barnaamijkana alaabo waxaan ku eegnaa wacyigelinta ku saabsan COVID-19 oo Soomaaliya ka mid tahay dalalka dunida ee cudurka saameynta ku yeeshay isla markaana tan iyo markii cudurka uu soo bilaabana Dr. Cali Muuc Awees oo telefishiga Soomaali Cable ka wacyigeliyay ummadda Soomaaliyeed kuwa ku nool caalamka iyo kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliyeed qaabka cudurka lagu hortagayo Dr. soo dhawow waa markii barnaamijkeena iyo caafimaadka iyo mowduuc cusub oo todobaadkan kaga hadlayno hase ahaatee marka hore oo ku soo dhaweynayna baaha Soomaali Cable hadii aanu nahay marka xiga bal موضوع كساب سن كوفيد 19 ينسي قد قلينا أيوة عقلين تهد بسم الله الرحمن الرحيم سليمان آدي آدبل وما دعلنا يا وحانتون ربائنا وما دعلي يا سومالي كيبل شغالي هيدي مدح ليدي ملك استيجو بامبو إنا نرادو آدي آدبل ما تنتين فرصدان وناكسن آد نسين إيسان أرمد سومالية تلا دكتر بعيد قلين إيو obesity aan kulli ku siinayo markaan coronavirus leeyahay waa cudur adag cudur dilaa ah waaye wax fudud ma aha cudurkaas haduu ku haleelo dhibaato fara badan buu kugu reebayaa adduunka maanta waxaa laga hadlayaa post covid wax la yiraahdo post covid wax kale ma aha markii covidku uu kugu dhaco 5 bilood 6 bilood ka bacdi 8 bilood waxa aad weli dareemayso iyo dhibaatadu kugu hayo ma ka shaqaysan kartaa iyo dhibaato fara badan ayuu kugu reebayaa marka cudurkan COVID-19 la yiraahdo waxa aad iyo aad ugu wanaagsan yahay haddii aad ka hortagto ka hortaga ayaa boqolkiiba boqol fiican ka daba taga waa dhib badan yahay aad iyo aad buu dhib badan yahay marka sidee baa loogu hortagi karaa markii la isweydiiyo waxaa loogu hortagi karaa bahalkaas inaad afka ka xirato oo markastaaba afkaaga aad xirato oo aad is ilaaliso marka labaad gacmahaaga inaad dhaqato marka saddexaad bulshada faraha badan meel isku imaanaysa inaad ka dheeraato marka afraad in mataqaanaa isku imaanshaha halabariga iyo arooska aroos maba jira hadda laakiin mar hadduu arooska uu jiro cudurkan uu jiro laftigiisa lama rabo isku imaanshada faraha badan dadka faraha badan isku imaanaya ayaa dhibaato keenaya wixii 5 qofka badan ama 10 qof baa la leeyahay waa dhibaato marka waxaan leeyahay soomaaliyey meel kasta ay joogtaanba adduunka dacaladeeda cudurkan cudur fudud maaha cudurkan waa dilaa dad fara badan oo Soomaaliyeeda u dhintay oo u dhamaaday hadda haddaad aragto baraha bulshada iyo idaacada haddii aad fiiriso hindiya waxa ka haysata bannaankii ku dhammaanayaan ay ku dhibanayaan oxygen looma hayo wax looma hayo meesha bannaankay ku dhammaanayaan mashali keliya 350,000 oo qof baa la sheegayaa ayaa ku dhacay ka badan 60,000 waa ku dhimantay cisbitaalka bannaankiisay ku dhammaanayaan marka cudurkan maaha cudur fudud weliba dad yaryar iyo dad waaweyn isugu jiro oo neefta dhibaysa oo hadda BBC World News aan fiirinayo waa naxdin waadba naxaysaaba hadaad aragtid wax fudud ma ah wax fiican ma ah weliba nin dhakhtar oo yaqaan ma aragti dhimashada say u eg tahay iyo sida ay u dhammaanayso wax fiican maaha inaad saas aad u aragto dadka say u fara badan yihiin waa la badbaadin karaa ilaah wax badbaadin karaa badbaadina ilaah iskala caafimaadkan ilaah hay laakiin cudurka cudur fudud maaha marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado taas waa taas tii labaad waxaan rabaa inaan u sheego tallaalka
ee adduunka dhan hadda si fiican u soo galay. Soomaaliya weliba dibadda iyo dalka meel kasta aad joogtaba tilaalka ha u jixinjixin, ha u dami la'aanin. Tilaalka faa'iidaad ka gaaraysaa dhibaato kuu keeni maayo. Waxa weeye maalin ayaa laga yaabaa xoogaa yaroo qandhaa yaryar iyo lafa xanuun iyo mitqaan murqa xanuun yaryar inaad dareento, ka bacdi maalinka xiga male. Anigaa istilaalay, anaana dareemay oo arkay runtii waxaa lagu dareemayaa. Wax kalena layskuma tilaalayo, waxaa la leeyahay dhibta kugu imaan karta ayuu kaa reebayaa. Saddex wiig markii lagu tilaalo ka bacdi, jirkaaga boqolkiiba boqol difaac uu ku jiraa, waad ka badbaadaysaa. Weliba aad iyo aad baa ugu badbaadaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey ha ka jixinjixina. Waxaa jira mtaqaana wa layihahdo Pfizer biotech, mid la yihahdo tilaal la dhaho, tilaal la yihahdo Moderna, tilaal la yihahdo AstraZeneca, mid rashka soo saaro Sputnik la yihahdo, iyo Johnson and Johnson oo Maraykanka oo wiigii hore weliba Maraykanka laga celiyey, hadda Yurub Unionka ayay soo saareen in wax dhibaato uu leeyahay ee jiril faa'iidadiisa inay badan tahay. Yurub hadda waa laisdurayaa oo waa la keenay oo way socotaa. Marka waxaan leeyahay ha ka jixinjixina. Haddii aad hesho tilaalka qaado, qof ama ha weynaado ama ha yaraado, yaan laga harin. Waa tahay Dr. Cali Mucoo Aweys ayuu ahaa oo qodobkaas COVID-19 iyo wacyigelinta noogu bilaabayay. Dadweynaha doonaya in barnaamijka ka qayb galaana waxay la soo xiriiri karaan lambarka Soomaaliya ee xafiiska Soomaaliya ee Somali Cable ee WhatsApp-ka +25 56 41 46 82. Waa +25 56 41 46 82. Lambarkaas aad barnaamijka kasoo wici kartay. Toore, tani markaad wacyigelintii bilowday oo mas-uuliyaddan dhakhtarnimo aad saartay COVID-19, bulsho badan ayaa ka faa'iiday inay talooyinkaa qaataan. Intaad Muqdisho ku sugnayd, waxbaa kuu muuqanay bulshada Soomaaliyeed habdhaqanka waxaa lagu kari leeyahay inay face maskii xirtaan, inay kala fogaadaan, inay cudurkan ka taxadiraan. Marka dadka aad meelaha kula kulantay iyo qaabka cudurka u daransan yihiin, maxaa ku cabiri kartaa? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Runtii horta ummadda Soomaaliyeed ama ha joogeen dalka Soomaaliya ama ha joogeen dal kaleba, maba ku baraarugsanaba, baraarugba ma ku qabaan, mana la socdaanba. Waxaan ma aragtay inuu cudurkaa dilaa yahay lama socdaan. Adiga afkaa ku xanuunaya, adigaa daldalmaya maahane, nin dan kale ma laha. Magaaladaas haddaad marayso, aniga masaajidan maanta ku dugtay, wiigii horena waataan sheegayay, aniga iyo saddex kale ayaa afka noo xiran, inta kale wax u xiran male, lagumaba baraarugsanaba. Madax adeeg ayaaba, laakiin markuu qofka cudurka haleelo uu ku dhaco oo dhibaato u geysto ama uu ku dhintaba, haddee markaas kama hadli karo, markama dhibma sheegi karo. Laakiin ninkii uu ku dhacay oo ka bogsaday ayaa ka hadli karaa. Haddii la waraysto kuwii ku dhacay oo kasoo bogsaday ayaa kuu sheegaya coronavirus wuxuu yahay, runtii wuxuu yahay, kuwaasaa ka sheekaynaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed saa uma baraarugsana, mana la socdaanba cudurkan inuu cudur dilaa uu yahay. Waa tahay mawduuca barnaamijka toddobaadkan aynu ku eegayno cudurka sonkorta ama macaanka ayaan eegi doonaa, iyo ramadaanka saameynta qofka cudurka qaba uu ku leeyahay. Haddii maalintii uu sooman yahay, habeenkiina sidoo kale uu afuran yahay, isbeddelka jirkiisa ku dhacaya, iyo saameynta cudurkan macaanka uu la nool yahay uu kala kulmi karo. Ramadaanka iyo cudurka macaanka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Doctore, marka hore bal faahfaahintaadan cudurkan macaanka qeybaha u kala baxo iyo weliba dadweynaha bal aanu faahfaahino. Suleymaanow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahadcelinayaa soo dhaweynta aad isoo dhaweynayso programkayna. Haddii aan dib ugu soo noqdo topigaan caawa ka hadlayno, macaanka, waa maxay macaanka? Macaankan ama sokorta loo yaqaano ama diabetic afqalaadka lagu yihaahdo, diabetigan ama macaanka waa cudur oo runtii qof kastoo bini aadam a ku dhici kara. Laakiin waxaa kala jira laba nooc ayuu kala jiraa. Mid waxaa layihahda type 1 baa layihahda. Type 1-ka waxa waaye wax cudur waaye oo kugu dhici karo 7 sano ilmaha jira ayuu ku bilaaban karaa, ilaa 70 jirka ayuu kugu dhici karaa. Waa cudur weeyaan. Cudurkaasna waxaa keenaya, waxa layihahda ganac ama afqalaadka lagu yihahdo pancreaska ayaa gubanaya, oo insulinkii maaragtay jirka u baahnaa aan soo saarayn, maba soo saarayba. Type 1-ka maba lahaba insulin male jirka, waa qasab ninkaas in la siiyo irbad. Ilma yaryaroo irbad isduraayaad arkaysaa, dad waaweynoo isduraayaad arkaysaa, kuwa yaryaroo
maareeyta dhalinyarada dhexdhexaad ah isduray aad arkaysaa, kaasoo cirbad maahana wax kale ma leh. Horta Suleymaanow, dadkan maareeyta type 1 qaba Ramadaan dadkaasu ma karaan, mana samayn karaan sidii kale ay ugu bixi karaan, ay ugu baxayaan. Laakiin Ramadaan ma Ramadaan mi karo, ninkaas waxaa loo baahan subaxii inuu iscirbadeeyo, duhurki waa iscirbadeeyo, habeenkii iscirbadeeyo. Kaas maba suuragalayso inuu gaajo maalinkaas oo dhan uu ku taagnaado wax suuragalaya maa, waa dhimanaya qofkaas, ilaah baa wax dila, waa dhimanaya. Marka horta waa taas. Type 1-ka waa khatar, ma soomi karo. Markastaaba cuntada ka hor waa inuu isduraa, weliba laba cirbadaa jira oo la isduro. Kuwa waxay isduraan lantos, kuwa waxay isduraan cirbado kale, kuwa waxaa mataqaana, laakiin aktrabit wax la yidhaahdo oo degdeg ah ayaa kuwana isdura. Cirbadaas la'aanteedna ma suurogelayso, maba noolaan karaba, ilaah baa nool lahaya. Laakiin waxaa ku soo haray type 2-ga 90% waxay u badan yihiin qafka bini'aadamka asaas uu keenayo. Maxaa uu keenayo oo keeni kara? Waxaa keenaya cayilka. Cuntada inta la cuno, la fadhiyo, caloosha inay buurato, adiga buurato, adiga weynaato, cayilka faraha badan, kaas ayaa keenaya. Maxaa dhacay dhe? Cayilkaaga, jirkaaga iyo insuliinka oo ganacaaga uu soo deynaya isqaadi maayo. Marka resistant waxa la yidhaahdaa samaynaysaa. Insuliinkii waa joogaa, laakiin meesha sidii la rabay ma u imaanayo oo ma u shaqaynayo. Kuwaas daweynaa la siinayaa, kuwaas way soomi karaan, weliba soonka kuwaas dawo buu u yahayba, baaba u roon yahayba. Maxaa jira dhe? Haddii uu cuntooyinka iska cadadiyo oo iska ilaaliyo oo daawadiisna uu toos u qaato habeenkii, waa soomi karaa, ramadaankiisa waa tamaam. Laakiin waxaa laga loo maari la'yahay Soomaalida, waxaa cuntadiiyaa la cunayaa, afurkiiyaa la cunayaa, cishiiyaa la cunayaa, haddana saxuurtiiyaa la cunayaa, waa laysku asiga marka saxuurtii wax badan la cunay lagu seexdo, nin sokor qaba, haddii dhibaato fara badan ay gaarsiinaysaa, dhibaato fara badan. Marka dadkaas waxa waaye dadka ee loo baahan yahay inay taxadiraan. Maxaa dhacay dhe? 90% ayagaa u dhinta sokorta inay dhacdo. Maxayna keenaya? Waxaa keenaya mataqaanaa daawadii oon si fiican loo qaadanin, dhibaato mataqaanaa in cuntadii ay iska cunaan ama sokorta ay badato ama sokorta ay dhacdo. Marka 90% ayagaa ku dhacaya, in dhabeel inuu ku dhaco, kelyaha inay beelaan, wadnaha inuu beelaan, murqa xanuun, neerfa xanuun, adiga ma noola mana dhiman ayuu naqanayaa. Kan sokorta qaba aan iska adkeen oo cuntada iska ilaalina oo daawadiisna si fiican u qaadana, maxaa dhacayda? Wuxuu gelayaa dialysis wax la yidhaahdo, kelidii baa dhaqitaan gelaysa. Waxaa gelayaa uu gelayaa wadnihii inuu dhibaato gaaro oo neeftuur una dhaqaaqi karin. Waxa uu gelayaa indhihii inuunu waxba arkaynin, musqusha kaali igeeya in la geeyo musqushii, laga soo celiyo, cuntadii in gacanta loo geliyo. Marka waa dhibaato, qof ma arki markii hore caadi u noolaa oo caadi waxuu arkayay oo dhibaatadaas gaartana ilaahay ka koriyo, ummadda Soomaaliyeed Allah ka hayo waxaas. Laakiin waxaa wanaagsan cudurka haddii laga adkaado, haddii lala saaxibo, wax dhibaato uu leeyahay ma leh. Cudurkaas wuxuu lamid yahay cudurada kale, sidii wadnaha, sidii dhiikarka, sidii mataqaana beerka layska hayo ama sambabka layska hayo. Haddii daawadaada si fiican u qaadato ama lafaha laga hayo, haddii daawadaada qaadato dhib ma jiro, laakiin daawadaada haddaadan qaadan dhibaatoad arkaysaa. Marka Ramadaanka iyo soonka wuu isqaadayaa. Waxaa loo baahan yahay keliya in la taxadaro, cuntada la qaato habeenkii markaad afurto, aad socoto halkoo saac aad socoto, sokorta haddaad qabto iyo haddaadan qabinba, aniga soconku leeyahay, haddii aad socoto sokortii baa iska gubaysaa, casho waa cuni kartaa markaas 4-5 saac, habeenkii waa cuni kartaa, subaxiin wax yaroo ma aragti oo sunna ah oo saxuur ah haddiiba aad cunayso. Aniga saxuur ma cuno, subaxii waa soo kacaa, laakiin ma cuno biyo cabaabays, aniga sunnadeeda intaasay ku egtahay. Ma wanaagsana subaxii salaadii haddii cunto intaa isku xaabiso, soorta iyo caana iyo maraq iyo hilib inaad cunto oo aad ku seexato, lafteeda dhibay leedahay, weliba sokorta haddii aad qabto way ku dhibaysaa. Tahay waan filayaa inaad ka bogateen faahfaahintaas dhammaystiran ee cudurka sokorta dhakhtarku uu ka bixiyey, iyo Ramadaanka saameynta ay isku leeyihiin dadka cudurka la nool ee soonka awoodi kara iyo kuwa aan awoodi karin ayuu dhakhtarku sharxay. Barnaamijka waxaa kaga qayb qaadan kartaa WhatsApp-ka xafiiska Somali Cable, lambarka Soomaaliya 252-45-48-82 +252-45-48-82 ayaad barnaamijka kaga qayb geli kartaa. Tore, intaan dadweynaha u gudagelin, haddii aan su-aal kugu soo celiyo, step-ka koowaad ama type-ka koowaad
waxa sheegtay inuu sansoomi karin baa uu cirbada qaadanayo way yahay ma waxa la sheegaa inay jirto sokorto laba nooc ay tahay nooc oo qofka sokorto ay kacdo iyo nooc ay sokorto degto marka labadaas nooc keeba halis ku ah qofka inuu soomo Suleyman aadi aad baan kugu mahadcelinayaa horta sokorta asalkeedba inay kacdana ma fiicna inay degtana ma fiicna laakiin hadday degto qofka waa dhimanayaa lix minit haddii aan la helin dhakhtar oqoontiisa leh haddii lix minit gudaheed uu helin coma diabeticum ay hypo ya hadduu ku dhaco finish weeyaan qofkaas soo kici maayo haddii la rabo xataa afar bilood uu jiifaya laakiin maskaxdiisa dambe soo noqon mayso kan markay kacdo laakiin kuleel fara badan waxaa laga yaabaa mantag inuu yimaado inuu mataqaana kaco in balaayo ku kacdo walaalayl cararay walaalay fiiriyay sokortii markay dadka sokorta qaba kuleeyay markiiba way iska fiirinayaan markay arkaan shan boqol inay marayso lugay wax ka dayayaan qaaraab lix boqol ayagoo maraya ayna ogeynba in lix boqol ay marayaan ayna ogeynaa jirta marka cudurkan qaar qofba si uu u dareemaya laakiin su-aashaada markaan dib ugu soo noqdo hadday dhacdo ayaa khatar ah markay kacdo saa khatar uma aha inkastoo hadday hyberna khatar laftigeeda ay khatar gelaysa laakiin tan dhacaysa ayaa khatar ah marka qofku sokorta qabo kolley soonka uu isku dayi karaa haddii uusan dhibaato la kulmin soo maha qofka type 2 diabetic tan labaad ninkaas soonkaaba u roonba gaajadaaba u roon maxaa dhaha cayilkaa ka dhacaya haddii aad cayilka ridana daawadii markii hore aad qaadanaysa maba u baahanaysid oo daawadaada waa yaraanaysa runtii waxaa fiican soonka haddaad soomayso wax yar oo cadadan cun soco dhaqaaq wuu kaa dhacayaa xataa daawada haddii saddex jeer aad qaadanaysid uma baahnayd laba jeer ay noqonaysaa haddii mar aad sii wadid weliba hal jeer keliya inaad u baahantaa dhici karta haddii aad sii wado cayilka si fiican isaga ridibna daawada waa ka maarmaysa waa tahay qeybaha dadweynaha ayaan titoora u gudbi doonaa si dadweynuhu ay aada uga faa'idaystaan mawduucan dadka la nool cudurka sokorta qeybaha uu kala baxo iyo saameynta uu ramadaanka ku yeelan karo faahfaahinta dhakhtarka uu bixiyey iyo haddii aad su-aal ka qabtidba waxaa lasoo xiriiri kartaa whatsappka telefoonka 2526 4 6 3 1 82 alo asalaamu calaykum soo dhawow bal waa barnaamijka toos lagu dhegeysanayaa bal magacaaga halka ku sugan tahay ay cabdiraxmaan su-aashaada waxaan ka hadlaynaa cudurada ku dhaca cudurada sokorta ka hadlaynaa iyo ramadaanka saameynta isku leeyihiin barnaamijka doctor waxaan weydiinayaa laba su-aal oo kooban doctor waa ku salaamay ugu horeyn ramadaan kariim doctor su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay cudurkan diabeteska doctor ama qaliilka afqaliilka miyuu kamid yahay cudurkani afqaliilka cudurkan miyuu diabetic miyuu leeyahay su-aasha labaad doctor aragtida oo daciifta miyuu leeyahay wayahay aragtida oo daciifta iyo afka ku qalala ma qeyb ka mid a sokorta ula jida hay su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay cuntooyinka ugu haboon ee ruuxa oo qafa qaba diabetiska maxay tahay bal sidaa su-aasha ayaa weydiinaya doctorka aad baad mahadsan waa daawada ku sugan muqdisho oo magaciisa cabdiraxmaan la yidhaahdo marka qofka markuu afka qalalo markii uu indhaha sidoo kale wax ka dareemo iyo raashinka uu qofku cuni karo cabdiraxmaan cabdiraxmaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan adiga ku salaama marka ugu horeyso iyo meesha adiga iyo dadka meesha aad joogto ummadda degan ee soomaaliyeedna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aniga iyo somali cable t v oo life caawa aan u fadhino aad meeshaas nooga arkaysaan marka xigta waxaan rabaa inaan cabdulaahi u sheego cabdulaahi cudurkan laftigiisa waxaa lagu yaqaanaa markii uu bilaabanayo sokorta laftigeeda markay bilaabanayso haraad fara badan oo iyo kaadi fara badan ayuu leeyahay haraad fara badan iyo kaadi fara badan buu leeyahay taasu waa hal qodob qodob horta taasu haraad badan haddaad aragto sokortii ayaa kacsan sokortaa aad iyo aad u kacsan mar hadduu haraad bato waa hal qodob qodobka labaaduu na weydiiyey wuxuu ahaa cuntada soo maaha cuntada haddii adiga aad ka taxadarto waxaa la yidhahda bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada waa yaraynaysaa jirka wuu u baahan yahay mar kastaba
cuntadaas ma laga maarmi karo. Bariiska iyo baastada iyo moofada canjeerada waa muhiim. Jirka uu u baahan yahay, maskaxda u baahan, wadnaha u baahan, adiga jirkaaga dhan baa u baahan. Noloshada dhan saddex cunto ama afar cunto ayaa muhiim ah. Carbohydrate-ka waxa la leeyahay oo sokorta iyo macaanka iyo mataan bariiska iyo baastada iyo moofada canjeerada uu ka dhisan yahay. Wax protein-ka la yiraahdo oo hilibka iyo ukunta iyo digaagga iyo malayga uu ka dhisan yahay. Waxa la yiraahdo fatka oo mataqaanaa saliidda sisinta iyo saliidda zaytuunka iyo wixii lamid ah. Wixii kale waxa waa vitamins. Vitamins-na mataqaanaa khudaarta iyo mataqaanaa fruits-ka iyo kuwaasaa laga helaa. Marka horta kuwaas waa existential, jirka wuu u baahan yahay mar kastaba. Hase ahaato qofka sokorta qaba waa inuu iska yareeyaa. Haddii aad shan qaado ama lix qaado bariis aa cunaysay, laba qaado iyo bar ka dhig. Haddii laba canjeero aa cunaysay, xabad ka dhig. Haddii mataqaanaa aad baastada aad mataqaanaa cunaysay yaree, adiga haddii kuwaas aa yareyso khudaarta abatato, jirkaa waxbuu galaya, sokortaadana ma kicayso oo ma ku dhibayso. Horta taasaa muhiim ah. Indhihii aad sheegtayna waxa waaye sokortay leedahay. Sokorta markasta hadday badato ay dhacdo, ay batato ay dhacdo, ay korto ay dhacdo, ay lahayn mataqaanaa cadad aan lahayn, indha beel ay keenaysaa. Marka ugu horeyso keliyaha ku beelaya, wadnaha ku beelaya, marka adiga wixii way fara badanayaan, aad iyo aad bay u fara badanayaan. Wayahay Cabdiraxmaan oo muqdisho ka soo hadlay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan dhigi doonaa daawadayaasha kale ee barnaamijka ka qaybgalaya. Saahatay waan kusoo laabanaynaa. Waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka ee Dr. Cali Muuc Aweys. Waxaan ka hadlaynaa cudurka sokorta iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, saameynta qofka sokorta la nool uu ku keeni karo ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa oo aan daawadayaasha ugu soo gudbi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Gudbinaa dhegeysta kale ayaan eegi doonaa oo si aan ugu faa'iideyno hadda mawduuca ay ka doodayaan oo ku saabsan dhanka caafimaadka iyo sokorta oo qofkan Ramadaanka soomaya oo dhakhtarku sheegay dadka qaarkood ba inuu saameyn ku yeelan karo cudurka sokorta, dadka qaarna uusan saameyn ku lahayn ba soonka u run yahay. Inkastoo dadweynaha badankood ay aad uga caawanayaan cudurkaas sokorta ama macaanka iyo saameyntiisa uu ku leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan maalmaha ay sooman yihiin iyo xilliga habeenkii ah markii afuran ah, isbeddelkaas ku dhacaya qofka jirkiisa maalintii uu baahan yahay habeenkiina uu afuran yahay. Haddaba saameyn ma dareentay inta lagu guda jira bisha barakeysan Ramadaan? Ma tahay qof la nool cudurka macaanka? Barnaamijkan ayuu dhakhtarku kaga faa'iideynayaa in talo uu kugu siiyo caafimaad oo ku saabsan dhanka iyo sokorta. Toor, waxaa jira dad ka sheeganaya madax xanuun badan marka oo qofku inuu madax xanuuno, marka durbadiiba waxaa loo saari karaa qofku inuu sokortii kacday ama hoos u degtay, mise wuxuu iska isticmaali karaa kaniiniyaasha antibiyotika ee madax xanuunka kale? Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Madax xanuun mar haddii uu qofka sheeganayo uu cudur kala qabin, gaajada ayaa madax xanuun keenaysa. Gaajada haddee meeshaan 14 saacadood ayaa la sooman yahay, waxba aan la cunayn subaxii 10 saac, wixii ka bacdi wax lama cuno. Marka haddii aad saxuur cunto, anigoo kale hadda saxuurna xataa ma cuno, haddii subaxii aad cunto maalinkaasoo dhan ayad sooman tahay. Marka caloosha hadday eber tahay, gaajada ay badan tahay, waa keenayaa waxaa la yidhaahda madax xanuunka. Madax xanuunka haddee Ramadaanka waa leeyahay, laakiin qasab maaha in mataqaanaa dawo la qaato. Dawada sideedaba wax fiican maaha, haddii loo baahan yahayna waa wax fiican, haddii kalena maba fiicnaba. Laakiin haddii ay qasab tahay waa qaadanaysaa, haddii madax xanuunka uu kugu fara badan yahay uu ku dhibaayo waa ka qaadanaysaa. Waa tahay dadweynaha ayaan dhegeynaa marka. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhowo saaxib, magaca ayaa halkaa ku sugan tahay? Waa ku maqlaa, magaca ayaa halkaa ku sugan tahay? Aye. Ramadaan wanaagsan. Ay.
محمد عودك يا أد أد نوقع بالمركا عبديا نديق سيكرت هذا ويكون مغلنا سيدو رقف في عمتهاي بل سؤال شهد هرقل لكن مركا أنا قادم إنه كله حوا وكايس سبنيس أكو أركي. إلا مي غير. ومركا غار وها أركي. إلا بقول سجاسين لا بقول زيتنا وبحيسا. مركا غار كي وها أركي ومعلمها عادي كشغل أكو جرو كله سوا عن شغل قلي. هل قدور كيان قضية. حطي عن شغل غبها طبعا كسع مس مغرب حتى واحد معانا ولا حتى. أما فوت هذا نقدان أما راشين أو باس أما بريس أنا نقدان. عنا حتى. إيش إلا أي مغرب كان شقي قري يوم مر كان هذا يا عبيرو بقول إلا باتني نقولي بقول لواتني نقولي واقعتي مالا عبير كان سان ليا مالا مر كان باشا جركي قال إنسان مر كان لكن واحد كان حرام عنكو أركم الجرو مر كان يجي سرنتا يجد كنتا واحد ولاس يقنو كم دريما مثل لواتنا ودي له دكتور كبعت هاي باشا ديابيتيك كورن بحاجة يطلع ماذا حوا وحوا إنكريس مسميها بنك إسبان كفوف السعوديين هاي وحوا هذا لماذا ما يرسا لماذا حوا لو ميك دكتا بعدك عشان تدري زي تاي تذا كلا بدنا عليه وحوا قال لي ودي رجلي أنا استعماله كنيدي ميت فوميك مركز دواء استعماله مركز وحساب أفكت ما هي كنيسة أنا ميت فوميك مركز رشيك مع معانك وعنو شن مقرو من الجرام اللي قرش كونا ليه مركتاسن كورن بره ساد افكت ما يوصل مين هسا انا غير هواي لكن على مثل انه وزع السبع كاس كاس نص ميا لكن مال ما انت غير واي اجرو على مثل هذه كذا الشغل وحا وا كو مشغول سنه مركاسا لا يابا ان وحا وا استعمال كيني اد بدل ما سنت محمد ساد افكت ميو يلا كلام مركا ما سنت اي هي دكتور كان قد بناي ما سنت waxaad lay wuxuu yiri 2012kii ay suugarti ku dhacdo dhahay markii aan shaqeynaynin oo aan guriga joogo oo aan raqadeeyo oo aan seexdo oo had oo aan suugarti kaniniyeedii cuno wax ka caawiyay 1980 maalinta shaqada jiro oo aan qadeeyo oo aan shaqadii ku laabto galabti furud iyo macmacaan u xitaa 1200 joogtaa u dhahay oo aan waxba saar marka farqigaas isbeddelka anoo nasiina ku jiro iyo marka shaqada marka shaqada sokorti yartahay asigoon kaniin isticmaalin marka farqigaas aan weydiyay waxa uu kulan weydiyay tan dalmada inaysa yar yar ee kaniiniga uu isticmaalayo oo saameyn ku yinaa maxamed ali rada muqdisho wadaag maxamedow aadi aad banku maadcelinaya aniga ee somali cable tv oo live hour fadhino magaalada muqdisho marka xigta waxaan rabaa inaan reer muqdisho markii labaad aan salaamo iraado salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markii aan taaso ka baxno ee horta runtii adiga sokortaada ma aha mid adag ma aha 1890 haday naqatana dhibaato fara badan ma aha ba oo dhibaatiisa ma fara badna runtii laakiin runtii hadii aan ku sheego marka dhaqaaqdayto sokortu waa dhicaysa caadi waay markii aad nasatidna haday 1890 ee gaartana wax badan ma aha adiga diabetic oo runtii ma ihid لكن حبض متفورمين كأشياء يسوا إسكاقاضو وهل غضب غضب كلابات مركي أنكوشو للمضى وحبيبات يوجيسنا يسمله لكن وحي لا ده هاي الرجع يوجيستا إن متغنى رجع نميسة ضعيفته سكرتا هذه ريجولاري أي نهين أذن إسكا إلى لين رجع نمضى هذا هوس ودعيسا tarankaaga kaga maxuub badan ma lahanaayo taas dhibaatoos uu leeyahay sokorta qafka qaba kan ma aragtay kaceyso dhaceyso kaceyso dhaceyso horta kaas iska ba dhaafba ninkaas ever uu bulqanaaya laakiin hadii ay tahay 1900 iyo 1800 iyo adiga dib weyn kuma haysto alxamdulillaah ilaah baa hamdi iska leh sidaas ku wad wax dhibaato ma laha ay hay aad buu maasi yahay daawadahaas ku sugan muqdisho
oo su'aashiisi dhanka sokorta dhaqtarku weydiyay aan rajaynayno inuu laga shaafiyay uu tala fiican ka helay dadweynaha kale ee aan geli doonaa ee doonaya in barnaamijka ka qayb galaan mowduucan aad u ballaaran oo sokorta ku saabsan iyo ramadaanka aan barnaamijka jimcahan ku eegi doonaa dr cali mucaaweys ayaana martina ugaa sida caadi ahaydba waxaana dadweynuhu halkan laga siinayaa talooyin ku saabsan caafimaadka xanuunka haya haddii aad tahay qof la nool cudurka sokorta ama macaanka lagu jirana bil ramadaan oo aad doonayso inaad soontid ama saameyn aad isku aragtay intuu barnaamijku socdo waxaad ka faa'iidaysan doontaa dr cali mucaaweys oo aad su'aalaha kusoo weydiin kartaa lambarka soomaaliya ee telefishka soomaali kebal ee barnaamijka kaga qayb geli karto +2525 4 6 4 2 nambarkaas ayaa barnaamijka kaga qayb geli kartaa oo dhakhtarka su'aalahaasi aad ka soo weydiin kartaa doctore waxaa inta badan la arkaa bulshada dhexdeeda qof sokor qaba laga soo helay sheegay inuu sokortii qaba haddana waxyaabaa macaanka ah inuu sokortii aada u isticmaalo shaah macaan cabo cabitaan cabo bariiskii baastadii hilibkii malaaygii si caadi ah wixii uu isticmaalo marka qofkaasi sokorta lagu qabaa isticmaalkaasna uu ku badan yahay marka wax hadda saameyn badanna oo sheeganaya lama arko jirkiisana caadi normally waa u fiican yahay qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa sokortiisa suleymaan horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaad ogaanaysaa qofka sokorta qaba haddii bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada iyo haddii uu iska badiyo oo cuno dhibaato ta ugu weyna u imaanaysa dhibaato aada u fara badan haddii hilbaha iyo malayga iyo kalluunka iyo hadduu cunaayo wax dhibaato u imaanayso male intii la doono u cuni karaa dhib ma u keenayo laakiin haddii bariiska baastada muufada canjeerada oo iska badiyo sokorta cirkay gelaysaa way badanaysaa hadduu soconin oo weliba dhaqaaqin oona weliba zaa'iday naqanaysaa marba marka xigta dhibaatadiisana way xoog badanaysaa xoogay yeelanaysaa marka waxaan leeyahay bariiska baastada muufada canjeerada iska ilaaliya iska yareeya yaan la badinin ama sokorta qab ama ha qabin labada jeerba iska yareeya maxaa dhacay dhee dhibaatada kaaga imaanaysa ayaa fara badan weliba bisha ramadaanka waxa dhibkiisa uu yahay waa bil barakaysan oo aada iyo aada oo loogu talagalay maaragtay in la cibaadaysto oo loogu talagalay wax badan inuu kaa dego jirkaaga inuu dego jirkaaga inuu nadiifo loogu talagalay waa ma garatay hase ahaato waxaa loo baahan yahay inaadan cayilin bishaan waxaad ku cayili kartana wax kale maaha waa muufada iyo canjeerada iyo wixii lamid ah ayaad ku cayilaysaa oo ku bararinaya oo dhibaato fara badan kuu keenaya marka taasaa laiska ilaaliya haddaad sokor qabto iyo haddaadan sokor qabinba waa tahay aad baad umahadsantahay dr cali mucaaweys qodobkaas mawduuca ku saabsan sokorta iyo ramadaanka ayaan barnaamijka dr cali mucaaweys todobaadkan ku eegaynaa oo dadweyne fara badan ay kaga qayb galayaan barnaamijka oo su-aalo kusoo weydiinayaan qaybta whatsappka nambarka soomaaliya telefishinka 2525 4 6 3 2 ayay barnaamijka kaga qayb galayaan qaybaha dambe ee barnaamijka aan ku sii siqaynaa oo aan todobaadkan ku dooranay inaan kaga hadalno cudurka sokorta macaanka iyo saameynta qofka qaba uu ku keenayo ramadaanka in maalintii uu soomo iyo isbeddelka jirkiisa ku dhacaya habeenkii iyo maalintii ayaan barnaamijka ku eegaynaa doctore waxaa aada laysku weydiiyaa sokortu dad waxay yidhahdaan waa dhaxal dad waxay yidhahdaan si kale cuduro ayay ku yimaadaa marka inta badan dhaqaatiirtu ma ogaadeen halka sokortu ka timaado ma dhaxalkii u baahan tahay mise cudur qofka ku dhacay noqdo suleymaan waa su-aal aada iyo aada u fiican waqtiga nagu yar daraaddeedan aan hadaayta aanan u gelin sokorta type 2ga la yidhaahdo type 2ga waxa la yidhaahdo dhaxlaa u badan waa la dhaxlaa 35-45% asaga laftigiisa ama qofka laftigiisa ayaa keensanaya asaa raadsanaya wuxuu ku raadsanayana wax kale maaha cuntada faraha badan markuu cuno markuu cayilo caloosha weynaato fadhiga bato ayaa sokor imaanaysa horta cayilka wuxuu keenaa sokoruu keenaa taas qof kasta oo aan rabaa halkaan inaan ka sheego dhikarna wuu keenaa labadaas cudur oo cudurada ugu daran ay yihiin oo dadka ummadda soomaaliyeed oo dhibaato fara badan ku haya hadda waqti alxaadira labadaasaa ugu daran cuntada ayaa keenaya dhaxalna waa jiraa waxaa kuu soo haray type 1ka waxaa jiraa cudur la yidhaahdo oo ku dhaca pancreaska ama ganaca oo la yidhahdo coxsackie virus wax la dhaho ayaa meesha ku dhacaya marka island beater wax la yidhaahdo oo insulinka kasoo baxa ayaa gubanaya markuu gubto insulinkii oo dhanba ma laha
إنزولين جيركا ملها وح إنزولين ولا مل إلا عرب الضاس مالين والبا صباح يهبين يدور أما صباح يهبين مالين والبا إلا الدورة إذا خلين ساعة تسوى قصب لكن تايب توجا هذه هذه إسك تحدرته أو إسك إلى لسه واتكبت بعدها تايب توجا دخل أي جرا وبدني هاي أنا أبي الله نحرسته ولها أنا أنا سكر ولي مسمعودين ما حد عادي أنا جيبه وقت تحدره بع دوين غاز ونبا وإسك إلى ليا وما بعونا بع داوديش والله بنينا الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله سودو صاحب وتلفزيون كي ما جاي لك خصوصا magaaga aan shukr waayo waxa ku suganahay magaalada muqdisho aad ay islaamay adiga tixoor kaba ramadaan mubaarak ramadaan kariim sanow waxaan ahay qof wiil yar oo 20 sano jiro cudurkan asibay sanadkii soo dhaafay oo 20 markii asibay adiga calaamadooyin badan oo qaleel af qaleel waxa ku arkay marka weedkeygana saaid u ahay markii hore hoos u dhacay waagart marka adi xamara imid meel gobol ah imid markii hore ma dhaqaatiir badan aad tagay markii kiniin yaa la soo qoray kiniin yaa shaash tamaalay adi ilaa had sanad oo ihaaya aan weedkeygina hoos u dhacay macna hadda marka mar hadda mar dhoweyd aad dhaqtar tagay adi sukorta waa degi waysay mar waxay tagay 500 800 600 marna waa degi marka cirbado oo insulin aan calaash la qaadan la soo qoray adee waxay noqotay inay sukorti mar ay tagto 38 marna ay tagto marka carbada joojiyeena ay hawada gasho oo cuntooyinka cuno marka dhaqtarka waxa weydiina in hotel oo isiina in weedkaas loo hoos u dhacay oo weedkii dhamaay oo jirka oo hal mar gurtay iyo sukortaas marna dhaceyso oo kor noqonayso marna hoos u tageyso waa maasantay adamadan waa maasantay abshukur dhaqtarkan ku gudbinaya عبد الشكور آدي آد بنكو ما هدعلنا يا سيفي عم بنكو فهمي ريم غضشو مر سدحات وسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيان لي هاي عبد الشكور ومر كان دبو وصو نخضو آديقا هرتا تا وحد ويان نسال لو تنجر يا تاي تايب تو تايب وان كان كهد لايو ايا آديقا تايب وان هدي آتاينا اربض على اباهم تاي اربض آديقا كو قلمتا او آديقا كو ku daaweysa ilaa hadda mahelin runtii hadaan ku sheego cirbada adey lagu rabo laba cirbada la raba mid waxa weey tan degdeg ah midna waxa weey tan tartiibta ah tan degdeg ah waa in lagu cayimiyaa tan waqti dheer soconayso oo jirka ku jiraysan waa in lagu cayimiyaa hadii dawadaas lagu cayimiyo oo dawadaas ataa u qaadato waliba khaasatan tan degdeg ah subax iyo dhuhur iyo habeen ma loo baahan yahay tan ma aragtay waqti dheer ay jirka ku jiraysana ama hal mar habeenkii in lagu duro 24 saac ay shaqeynaysa hadii qaar waxa jira 24 ka saacadood in laga bedelo laakiin 24 saac taas waa shaqeynay waa la hubaa habeenkii kaliya lagu siinaya 16 ama 20 meelahaas lagu siinayaa 24 24 saac ay shaqeynaysa tan kalena subax iyo duhur habeenkii lagu qoondeynaya hadii lagu qoondeeyo oo lagu cabbiro sokorta kici meesha mana degayso cuntooyinkaaga aad ilaaliso adigana markastaaba taladii lagu siiyo tusaasho lagu siiyo hadaad qaadato dhibaato ma jiro waa la daweyn karaa adiga type 1 baa qabtaa iska jir markay waa lagu yaqaanaa type 1 ka kaadi fara badan iyo haraad fara badan iyo jirkaaga u dhaco iyo laakiin ma hurdi kartid habeenki xataa waa kareysa adiga dhan waa huraysa adiga dhan waa kulushahay marka waxaas uu leeyahay runtii hadaan ku sheego adiga daawadii aad u baahnayd ma aadan helin cirbadooyina loo baahan yahay inaad hesho cirbadooyinkaas aad hesho 100% waa insha Allah soo gaabeen lagu su'aal iska daba dhigaya waxa leeyahay ilmo yar ayaa ku dhashay ayuu sukor qaba bal arintaas iyo ma hooyada sukor qabtay ka qaadan iyo qaabka loo arkay oo dhaqaatiirtu u arkeen hadii aan la wadaagi karto iyo cudurkan sidiisaba macaanku ma leeyahay in la baabbaa iyo qofku ka gudbo mise weligi waa noolaanaya Suleyman aadi aad baan kugu mahadcelinayaa horta ilmo ku dhasho ma jiro ilmo ku dhasho ma jiro markay da' soo gaaraan 4 sano 5 sano ayaa la dareemaa ilmaha in mataqaana kaadi fara badan biyo uu daldalaayo iyo waxaas markaas ka bacdiya cisbitaal la geynayaa oo takhtarka loo geynayaa oo la leeyahay ninkan cilmahan waxaan ku aragnay saasan ku aragnay markaas ayuu garanayaa oo wixii u baaraya hadduu u qoondis leeyahay horta taas waa taas ilmo ku dhasho ma jiro
هويده هدي قبتي وادعي كرتا إنه ويمادة لكن ومركي أوينادو صدن جرب كون دافع أيو إيمان كرا وادي هويده تايب 2 جاي قبتا هدي تايب 1 قبتا وتايب 1 كده قبتو الله يسكمه وده حلبة تاسو حواي عذره أوكي إيمانه يا عذر أيو بغلكي ببغلكي مادة تايب 2 جا وحواي مثل سكون حلوة سجع سأو بدل أرتو تاسو وتؤشي كوبات سأش هذا لبعضنا إيه سكرتها ما هر لبابي قرتها مسوا خوف كلنا ولا نسولجي مركا سليمانو أدي أدب نقول ما علم يا مركا له تايب 2 جا وبابي إنكرتها هذا خوف كيس كأدقي هاي أو تلاقي لصية توصلش لصية وقاتو دواء ومباهنا ما نوباهنا تصنع كوشة هذا قاتو وحي الله شاقي وحي اللي رادو انتظر ندوس كالالي هذا نقاقو سعودو مالنكي او نقاقو سكر داو وما باهنان ايو والا بابي قرات تن تايب وانكا تايب وانكا هذا وحاسو بحي ادونك عسري اللي جوغا مكينو اندلك لقليا علوشا قده لقليا انزلين لقشبو او اتلابس سنو سدع سنو عادي ادو نولا نيسو عادي بادو عنيسا ايضا سو شب ميسا ايضا سدي عادي خفك عادي اها ايا لوشبا ايو تاسا هذا سو بحيو علوشا لقليا لكن بابيت كل جد الغاب بابي تايب ود مسؤول جلسة محل عيب ماشي إنزولين كسبه بحاجة أيام إبرة لكن كان تايب توجا قبعة إنزولين ولا هي وقبعة لكن كم في لنا جركي أكوين إنزولين كسبه هاي استمر كوين لكالمة كالمة لسيا ده وده كالموا أدوات باسن تايب دكتور علي معه أويس مارك لقي ما تلومي كاس عاد هالشيء أو برامج كنتو سعودي عاد داودا شوي هلين وعكلوا عاد فرصة وهي اللي كرتين نختار كعاد كل أنتو وحاو فريا حفيز كيسا أما إسبيتال كإنترناشنال مقدشو دقيمة دبون ديرا قارهان دبارك دنبه سهر دبوس إسجارسينتا نواحق إسجوز كجوبة أيو دكتور كفاريستا مركة لقي يبا انتلوين كهيشان حديادو باانتها إن دكتور كو عدو كولانتو وادكلا هذا شو عدور كوكو هاينا دكتور كو هالكا أيو فريا إسبيتال كإنترناشنال دقيمة دبون ديرا ودان برامش كي عفمات كي دكتور علم عوسابن أويسنا طلبات كاوانا جنتا وحنكو يقنا عدور كمعان كم إيا بشا بركيسان رمضان سامينتا إسكولي ينخفك عدور كاقبا وأنا برامج كاميرا دناجها جاي فرحي وكيف فرصتنا وحوها عبد الحين عيل الله أنا جوا سيران حاجة الحمد لله هي برامج كايدين جيدني طيب كلن ضمه نبتقليه وجيسيس مهمة وحلو جيسين يا ده ما عند دوينا هكون القبل كبنادري إنه واحد جدا إن دكتور علي معه أول سوق تخصص عذرة جود جارهان وركجرت حنونا دمر كي نرفعها ومرك لديب وصل لابتي حرونتي سعف ما ده مجال ده مقدشة إنترناشنال هوسبيتال عند جنرال كلينيك دكتور كأي هولي سعف ما ده حوكو وده حرونتي سعف ما ده إكو طلا دبر كده بقى وزارة باسطة دي إزجارسين تا ومدن الصومالية ملك السيد جنت عيبة دون قد على ده خاصة ران مقدشة يا قبلة الدلك عن هذا ديب وصل نخلي الحمد لله إلهي دب ونوس عليه مقالة دب ونصون غني دد بضن ونوباهن تتقاد فرم بضن ونوباهن الحمد لله إلهي قعنتي دوها قدره ومضاس إلهي قعنتي دوها قدره وحكى لهم إلهي هدو دو سود جيد دو ذا إلهة هاية عفمات كان إلهة هاية لكن دذالك أمبان لسديريا إلا دذاله تالك أول قود ياري قلب عسري أهيا وحا أكويا لا دقمة بون ديري دبر كدن بأي وزارة بوسطة إزغار سينتا وحيفا فاهن انتاسي دير وحد كالي حريرتا تليفن نظر شاشة دكاقا مقضاء